بسم الله الرحمن الرحيم دمان أصحاب تلسعطة برتا عيارها تيوب وحاد كسو دواتان فلنقين كسابسن كولان كوين اي منشستر دربي كوحا منشستر يونايتد يومان سيتي أوكاديسن هل مقال عيارتان وا كولان كأقوين اي تدوات كان كولامادة دمان لغا عياري دونو قارة دا يوروب مركا لغا ريبو عيارتي حالي دحمرتي كوحا كالأه بروسيو دورتمون يو بار منشن يو كولان كدحمر دونو مونوكو يو سلو كالي باريس انت جرماني malaha ma jirto ciyaar ka saameen badan marka ay kulmayaan Manchester United iyo kooxda kubada cagta ee Manchester City. Labada kooxood bariyahan aad ay u kala duwan yihiin, siiba Manchester United inkastoo ay soo laabasho fiican sameeyayso kulamadii ugu dambeeyay kooxda uu hoggaamiyo tobare Jose Mourinho, haddana waxay u badan tahay in xilligan la joogo aan la barbardhigi karin jabhada uu wato Guardiola. Tobaray hore ee kooxa Barcelona iyo Bayern Munich, Pep Guardiola ayaa sameystay koox aad iyo aad u dhisan, ka kooban ciyaaryahanno isku dheelitiran, wada da'yara ah iyo kuwa kale oo khibrad u leh garoonka Etihad Stadium iyo horyaalka Premier League. Marka aad fiiriso Bernardo Silva, Riyad Mahrez, David Silva, Raheem Sterling, Laura Zane, iyo Gabriel Jesus, lagu sii daray Aguero iyo xidiga la yiraahdo Fernandinho, difaaciyadiisu wuxuu ka dhigtay John Stones, Julian Lobotka, Kyle Walker iyo Benjamin Mendy, halka goolhayaha dhibka badnaa ee Brazilianka Ederson Moraes oo halkaas joogo. Dhanka Manchester hadii aan fiirino oo maanta marti u ah kooxda kubada cagta ee Man City, iyana waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahanno, inkastoo ay u soo laabteen xidigihii Mourinho uu ku dagaalami jiray. Mar haddii aad aragto Marouane Fellaini oo garoon ku jira, Juan Mata, Salamada Jayze Linga, waxay taasi muujinaysaa inay soo laabteen wiilashii dhabta ahaa ee Jose Mourinho. Ciyaarta waxaa laga filayaa in Manchester ay ku soo gasho shax u badan ciyaartoyda khadka dhexe sida Fellaini, Matic, Pogba, Mata, dhammaantoodii waxaa laga rabaa in ay kubadda joojiyaan maadaama Man City ciyaartoydeeda ay inta badan yihiin kuwa orod badan, gool dhalin badan, degdeg ah waliba. Natiijooyinkii kulamadii ugu dambeeyay kooxahan ay gaareen ma xuma. Man City labadii kulan ay ugu dambeysay 12 gool ay dhalisay, Manchester United kulankii Bournemouth ee 3-2 ahaa, iyo sidoo kale kulankii Juventus ee 2 gool iyo goolka ahaa. Taas waxay ku muujinaysaa in xoogaa gool dhalintooda ay yar tahay, shabaqoodina ay adag tahay inay goolka difaacaan. Laakiin tobare Jose Mourinho ayaa aqoon u leh dagaal maskaxiyeed, sidoo kale in lala dagaalamo tobare in badan ay xifaaltamaan. Pep iyo Mourinho labadoodii waxay ku xifaaltamayeen horyaalka Spain ee La Liga markii ay kala hoggaaminayeen kooxa kala ah Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid. Inkastoo Guardiola uu yahay tobare guulo badan marka labadooda isbarbardhig lagu sameeyo isaga iyo Mourinho, haddana koox ahaan iyo tobare ahaan Mourinho ayaa ka khibrad badan Guardiola. Guardiola ayaa bilaabay tobarnimada 2008-dii halka Mourinho 2010-dii uu bilaabay in uu koox maamulo. Waa tobare FC Porto champion u qaaday, Inter Milan u qaaday, si la mid ah Real Madrid iyo kooxa kale ee Chelsea oo meel muhiim ah gaarsiiyay. Marka tobaraha u dhashay waddanka Portugal, haddii ciyaartoydiisa iyo isaga aysan isku dhacsaneen, waxaa laga yaabaa in galabta ama caawa fiidkii ciyaarta soo geli doonta ay ku dadaalaan sidii ay ku joojin lahaayeen jabhadda uu wato tobare Guardiola. City ayaa hadda keli ku noqotay hoggaanka horyaalka Spain ee City ayaa hadda kali ku noqotay hoggaanka horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Taasi waxay ku muujinaysaa marka inay ka duwan tahay dhammaan kooxaha kale, City wali lagama badin, bareejif badanna ma gelin. Liverpool bareejooyinkeeda batay, Chelsea si la mid ah, laakiin saddexdaas kooxood wali Ingiriiska lagama badin. Waan si ogaan doonaa ciyaarta galabta iyo wax ka soo bixi doona marka la fiiriyo Guardiola iyo Mourinho kulankooda. Lukaku ayaa shaki weyn la gelinayaa oo ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse waxa ay haystaan ciyaaryahan muhiim ah Marcus Rashford iyo Anton Martial, Alexis Sanchez, Jesse Lingard, kuwaas oo loo arko inay yihiin xidigo dhammaantoodii natiijo fiican keeni kara kulanka Manchester Derby. Manchester Derby waa kulan ka duwan kulamada kale, waa kulan muhiim ah, waa kulan daawashadiisa aan cidna ka daaleynin. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa qaybta hoose ee commentiga inaad noogu reebtaan aragtidiina ku aadan ciyaartan saadaasheeda. Subscribe saara channelkan oo share garay la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanid.